بسم الله الرحمن الرحيم دعوه الكسر لوضع ايرو تي بي برنامج كيني ابرون الشو ابرون الشو صاد نوغ برتوى معلن معلوم بدهي الاسم عبد الله يرادو وعن كفر غيرنا دمان حالات جيس كافريكا سبيشال صوماليا إن ما تا وحنا كده هلينا هشيش كي مصر يو فدرال كا حقيهم مرايا قدر كسو سوق هذا دورنا إن هشيش فدرال كا يو معمول كا سومالن أو ذا جلين أو كوس أصلا أرنتي دبو قرن قصدي إن هشيش كي توبة لقشي تانو وحنا كده هلينا إن وحقبض لعنتا اللي بعندنا كسو جيدو قبل كعوضل يو سلل يو قبل ليبا وحنا كده هلينا أيضنا كوسانو صحفي آديات بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام إلى نمان دا وضياش يدا قدر انت لأي نوحران ايرو تي في برنامج كابرون الشو والنوه إن ما انتو وحانو هلنا ورر عصب أو حساسية أو قصاص من قبل كاوضل تانا لصعودة إن وحارب إنو كويد يبال إنو قبر هشيسكي مصر إيو فيدرال كا ميشو مري إيو ميلو ميلو كوكوتما اللي هرقليني بسم الله مركلي وسؤال آد مهيمو ها برنامج كان برنامج كور ريو حينو كاقاحد الني dowladda masar iyo ciidamada la geyn doono xuduudaha gaar ahaan gobolka awdal hadda waxaanu maqleynaa war xasaasi ah oo runtii aysan xilibanada reer awdal iyo dadka awdal joogo iyo geeska afrika inta badan ba aysan la socon waxaanu maqleynaa runtii in dowladda masar ay hadda aad u calmatay ama ay doonayso inay saldhig ka sameysato magaalada qadiimiga ah ee Saylac ee ku taal gobolka awdal arintaasi waa arin aysan la socon xogaha hoosta ka socda ee federaalka dadka u jooga reer awdal iyo kuwa deeshegtaba maamulka gooni goostada qayb kuwa ka midka marka arinta lafteeda waa arin hadaanan la ogeyn yani keenay karta xasaasiyad cusub marka arintaasi waa arin aanu ka digeyno in yani meel qaldan ay marto waayo nidaamka hadda ka arimaya Hargeysa ayaa wax walba gacanta loo gelinaya halkaas oo la doonayo in lagu dafiro baaxadda iyo dadka iyo ummada reer awdal degan oo tirada badan in xuquuqdooda lagu doodsiyo waayo magaaladaasi taladeeda iyo go'aankeeda waxa iska leh reer awdal hadii reer awdal laga qayb gelin waayo waxa ay man doonto kacdoono yaa loo caal waayo waa gartay in 22 xil dhibaan ayaa ka soo jeedo gobolada awdal ku magacaabana u fadhiyo dawladda federaalka waa tira aad u fara badan in waxayna ka mid yihiin in dawladda ay ka mid yihiin waxay ka mid yihiin in baarlamaanka ka mid yihiin si ogaan waayeen waxyaabaha hoosta ka wado in dawladda federaalka iyo masar iyo dawladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland sidee bay ogaan waayeen taasi waxay kartaa arinta runtii horta ma oran karayno ma ogo laakiin waxna waa wax dawladda ee xukuumadda iyo xilibanadu waa kala labo xukuumadda waxyaabaha ay wado qayb ka mid ah xilibanadu waxay ka mid yihiin xukuumadda waan fuliyeyaasha socdaa waxa weeyaan fulinta iyo sharci dejiyaashu waa kala labo sharci dejiyaashu waxaa la soo mariyaa waxyaabaha dawladda ay doonayso in la fuliyo oo iyaga ama soo celiya ama ogolaada laakiin waxaan ogsoonahay inta badan iminka xilibanadu inaysan awood buuxda lahayn xilibanada Soomaaliyeed oo dhan inay waxa ay dawladda soo curisay ama ay diidaan ama ay ogolaadaan marka taasi reer awdal way la qabaan haddaan ku soo noqdo maxaysan u ogeyn xilibanadaasi 22 ka ah oo ku magacaan gobolladaasi awdal iyo Salar iyo Gabeley runtii saan hore u sheegnay waa xilibana kaalintooda gabay waa xilibano meeshii ay ahayd iyagu inay maanta xogaha dadkooga iyo gobolkooga iyo waxa ka socda ay bulshadooda ku habaan iyagiiba gacan ku gabad ah iyagii xataa waxaan xogaha ku helaynaa inay yihiin dad aanan xataa meelaha madaxdu joogto aan tagi karin albaabada aan laga fulin waayo dee waraabay soconaya ay soconayso waraabay iska madaxsha la yiri iyagii baa soconayo iyagii baa arki karin iyagii baa kala cararaya heer waxay gaareen marka xataa ay sidii maanta wasaaradaha doonayaan ama madaxweynaha inaysan la kulmi karin sababtoo ah xurmad yari iyaga ay isu geysteen iyo dib u dhac noloshooda ayaa waxay heerka gaarsiisay marka talada gobolkooga in laga talasiin waayo waxaa u sabab ah kaalin gabka iyagu ay sameeyeen waxaan ku dhaleelaynaa oo aad ugu dhaleelaynaa xilibanada wax kasta oo dhibaato oo gobolka awdal lagu wado oo maamulka gooni goosatada uu wado inaysan ka hadlin inaysan ka diidin inaysan ummadooda uga digin marka shacabka reer awdal ee ballaaranna waxaan u sheegaynaa inay kacdoon ay kaga soo horjeedaan xilibanada alla curiyo oo la abuuro si loo ogolaysiiyo magaca ay sitaan xilibaan inay wax ka soo baxaan ama inay meesha baneeyaan
واجرتي وحكى له جرو الله عجب مش لوك على قيب سنة دولت الفدرال كأو قلعتي مامل كمصبيحي لفتي مصبيحي لفتي إسا العجو لوك على قادر أي جرو أو عن سيركو هنا البلين أقول العجو وحيين يعد دي بس رنتي أرتا وحويا سماله وحليل إله وما عيب قرن سماله ضد سير لماها سيره هو جوال هلا محوجه هو حوجه هن هلا إنه وحوج أت حساسه آه أو يدل لفتو ده دي لحم برسن دولت الفدرال كا يموس سدات كون جوده بدن ويأجيهين حريرة حاسة وجوكتة عابين مالن أحمرة. and موسى وحاء وقلاضي إنه وكان نقطة هشيس كي يتوبي ولا قلاي بشيكوبات السنة كان وحاء لقوا يرئيس أفغانستان كا. تعبد الكيد موسى وحاء لا وضل بدي بقولي لباتن مليون دولار انفرت لقى صاره. بقولي لباتن كم مليون وحاء شروط زيد بطالة إنه موسى يمامل كسي وقلاضان إذا ما مصر إنه بلا شروط كده كان مقالة سيلة موسى مركب بقول يلا بعتك مليون أو قاتو مقالة سيلة أنا أوصل مقالة وسأقوله هنا أمد قد بورس إلا داي ولا دتشيو موسى هلك سوق بحياة قصارة ما تشوفه إذا جاي أنت مركب سيلة النظام كله وضو وح قصارة ما تشوفه لكن وح قصارة تشوفه دت كدقن قبل كأوضل يدق مدة سيلة أو أيجنا مركب يفدرك لجوجنا أنا وركهين marka ay awdal iyo deeq nimanka hargeysa u fadhiyeen ay warkeen halkaas horto qasaaraha ka jira waayo waxa weeyaan masir umadeed weeyaan waxa lagu gorgortamay 120 milyan waxba ma aha laakiin waxa ka muhiimsan masirka 2 milyan ee degan awdal ee lagu gorgortamay oo aynan cidna ka hadlaynin taas aad dhila waagirtay in waxaad moodaa in inay dawladda federaalka kala shaqeynayso muuse inay si joogo wali oo meesha maamulka si haysto in mid kalena in shacabka awdal kaliya maaha waxa dulman waa shacabka wqooyiga degan oo dhan shacabka oo asay leftiisa hoos joogo aad u dulman yihiin oo dhibaato badan iyo wax iyo information laan ayaa ka jirto ugu dambeyn in barnaamijka in waxa la weyn ogaado in waxa yaab leh kuwi in federaalka hadii ogaan waayeen waa in heshiisada hoosta ka socdo kuwi isku sheegay maamulkii goolgoosada ka tirsanay ogaan waayeen maxaa la gudboon ama tala ah ugu dambeyn aanu u jeedinaynaa shacabka weyn ee ku nool gobolka awdal iyo salal iyo gabli goonaanadkii intaynan u gelin laba arrimood baan dabayn aan ku daro mid waxa weeyaan muuse inuu sii joogo maxay tahay baahida maxaa loo doonayaa muuse waxa weeyaan waa ninkii heshiiskii maawga soo galay muuse waa nin yani dowladda federaalka markaan runta ka hadalno waxay ku dadaalaysaa maamulada hadda jira ragga hoggaamiyasha ka inay joogan waayo rag cusub ay diimaadaan loo lanba imanaya marka dawladda federaalka waxay ku dadaalaysaa isla jaanqaadkaasi inaan cidna soo dhexgelin xataa Itoobiya dhaqaalaha ay bixinaysay iyo ciidamada tababaraysay sababtoo ah Muuse uu doonayso waxa weeye maadaama Muuse uu heshiiska la galay cirra haddu yimaado waxa laga yaabaa inuu arinta ka noqdo marka cid waliba oo geeska Afrika oo dan kale arrimaha Soomaaliya waxay doonayaan in la sii joogo cidii hore Muuse marka fursada kaliya haysta waxa weeye dadku inta badan waxaan leeyahay ma soo noqonayo laakiin marka loo eego awoodda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dawladda Imaaraadka iyo dhaqaalaha socdo waxay u badan tahay inuu soo noqdo oo xoog ku maqoonayo maadaama uu ciidamo soo tababartay dilibkiisa hoosaa qodobka labaad kale ku daray waxa weeye lacag 6 milyan oo dollar oo cash ah oo magaalada Hargeysa loo diray baa jira lacagtaasi dawladda federaalka waxay ugu talagashay in lagu maareeyo amniga doorashooyinka iyo qaabka loo hagayo lacagtaasi waxa la laxan xogahaana soo gaarayo waxa loogu talagalay waxa loogu yeeray nidaamka xisbiyada wuxuud iyo wadani iyo kulmiye laakiin Muuse inuu maroqsanayo ayaa la sheegay horena wuu maroqsaday oo isaga gacantiisa ku dhacday marka meeshan waxa loo loolamay waa dhaqaale iyo cidii awoodda hanan lahayd awoodana dhaqaale la'aan ma socoto marka waxa weeyaan ii xuq aan ku xuqo federaalka iyo gooniga goosatada waxyaabaha ka dhaxay waxa weeye dan badmooda inay mararka qaarkood meel ka wada leeyihiin marka taasina waxaa muhiim inay ogaadaan dadka siyaasadda sheegta ee gobolada ka soo jeeda hadii marka aan ku soo gunaanado taladu maxay tahay taladu waxa weeye waa dhowr arrimood kow dadka siyaasiyiinta sheegta ee Hargeysa fadhiya ee haramaha meesha ku cuna ee uu xisbiyada daba yaaco inay ugu yaraan xaalisaha jira uga digaan dadkooga waa talo waayo wax kale ma qaban karaan waa ogahay awood male
بلشودو دوكو محلنو تيلا ميسان ديغان وكو هرقيسة جوغو سيدابة كو غان هديس جوغن ماشا لوغوكا لقويني ورنكا وحي كو غان يان ميلا هوري وحا كمبي ده هيد ان آرار تيدا سومالي إلهي وما عيب قرن ددكا والدول دولي سو قارن ددكا إياغا حرامها الله عنا يان مرفشيدا لفد يان أيابا أقبا وحوال بقوة كسو عدا قييغا سوماليين وي أغان كران لكن iyaga waxay yihiin dad aanan diyaar u ahayn inay dadkooda wax u qabtaan iyaga ah dad doonaya inay halkan u fadhiyaan marka horta mid waata xamar baan u soo noqonayaa xilibanada xamar fadhiya iyo madaxda ee ku jira agaasimayaasha iyo wasiirada iyo xogeynada iyo wasiir dowlayaasha iyo ciidamada ku jira waxaan u leenaa war dadkiina waxay wax ku noqon karaan midnimadiina hadaysan iyaga midoobin oo xilibanada midoon 22 xiliban يعني وأغلبية آذو بطن وحكلو جرو سراكيل فرب بطن أجرتو سراكيل باجرتو سردون باجرا وزير الدولة انتبا وحكم ذيهم انتبا وحلو باهنيا إنا إيد دادكو دو سو جوك سدان حدين المركة إياغا أمينو بين دانتا حرقيسة دادكا كسو عديم كيباشي لأي حمر فردية دانتو ذهبين إمالو ووهي اللينيين إياغو حمر جوك أو فدرال كوچرو أي دفاع عنقو نيوغوس النمضة يسومالا إنا تاي حيش كل واقان دولد كارة محاو ديلي iyagoo oskanaya sharciiga dastuurka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed inay dadkoodu hadlaan wax u diidan ma jirto damir xumoon baa u diidan marka waxaan u sheegaynaa war waxa aad qabanaysaan way noognahay xogaha xamarka Soomaaliya argaysa way noognahay anaga waxaan naga go'an inaan shacabkeena wax walba u soo tabino gulaanadki shacabka reer awdal ee degmada Gabeelay Salool ku dhaqan ama qulbaha jooga ama gudaha waxa loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo joojiyaan ضبطك أي دب السودان أي ثلاثة يجو يشان قانك يمشي مديدة أي ثلنا إن يمدن هديم وذالين عدوم مغن ثا العدوم مو مغن عدوم مغن مجرد الصومالي نك وحلي هذا هذا الميسك وهذا هذا كفدين وحد كم تاهي راشين كله هنا يوم مركا راشين ما مركا إن راشين ما هو البرنا قلنا ولا جو خروح بديه درك وين فلسطين وين حزبية الصومالية قلنا ما مول قبل تدو وين تقال مال والبوين قد يدو ذكيان مركا قفل بمسؤولية بصار إن حتى وين النقطة هالشكل العوني إلى النقطة المانة كدات وين النقطة أساسه وفي عملها. رونا أنت مرة جيني إنه لكن النجوى وحنا جقوا أنا وحنا على اليوم إن سنة دولبا الدولة دي كوجود دولدنتو دولة كلامنا دش هذا اللي جو عريه قبل كاجي يمامل كاجي يشعب كاجينا نن أساقا ومانو بمارستو حتى وحمر سو دمشي شيئين دول كاجي اللي جكريو وقبل كأوضل وادوا إيد marka in ay iibka laga diidii waayo yani waa calool xumo oo waliba dhalinyarada loo baahan yahay inay ka kacdo oo ay wax ka weydiyaan waa tahay daawadayaal barnaamijkeenii in maanta aan kaga hadlaynay arrimo ku saabsan in heshiiskii dawladda federaalka ee Masar iyo xaaladaha ee geeska Afrika khaasatan gobolka Awdal intaas ku soo gabagabeeyna intaan ka bixin waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa bahda Airo TV ee geeridu ku timid Xasan Nasrullah oo ahaa dhinaliyeya oo ka soo jeeday xisbigii arinta bal taasina ku dar ah waa sax waan ku dareynaa runtii qof walba oo islaam ah oo day ku lagu xasuuqay gantaalada iyo hoodo la dhaceeyso dalka Lubnaan iyo shacabka xisbullah iyo mintidin oo de difaaciye dalka iyo hoggaamiyahooga oo runtii hadda la leeyahay waa uu geeridiis la xaqiijiyay iyadana tacsi waan u dareynaa reer qasa sidoo kale tacsi waan u dareynaa inuu guud ahaan umada islaamka وقلت إنت سكوت جاب جبيني لبرامج كني مانتا مال الله هي برون شو إنت كوكول منه برامج كان برامج لما إذا وحانه هنا حقوق فرب بدن إن سير بدن هجيس بدن هوست الجو ده وخصوصا الحبة هكبر كاوضم وأيدي سو جد بيني لسه على برامج كان وحاك الوقت ده ونكرتان إن ويب سايت كنا airotv.com إن فيسبوك ولا جل حديرة وتويتر كلا ولا جل حدير كرتان إن وحان دون إن سي أن أجرنا مال سره وحق دون إلا سبسكريبشن فرب بدل إنا حلو مركا هاود دايما لعنينا برامج دينا اللو سعودا قالي كان حلو حريقو إتان برامج كان برامج لما إذا كوكول ميرانا وحادي الليل هاي مالي وناكسن هبين وناكسن قلب وناكسن